waxay leeyihiin waxay ka baadhaysay injir bay ka baadhaysay ilaahu qumli iyo injir iyo wasakh iyo nabigu waa ka fogaa ilaahana ka fogaa alayhi salaatu wasalaam ninkii ku aflagaadada ku xad gudba meel walba degalka lagaga ridin meel walba suubanaha difaaciisu waa inaan loo kala harin dad badan ayaa waxay dhaheen sheekhan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu caayay ee naga jaahil bixi sheekhow waxaad tiri nabiga ayaa injir gashay waa su-aal fiican waa su-aal fiican si fiican u dhagaysta jawaabteeda nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam dadka waxaa ugu jeclaa saxaabadiisa saxaabadiisii ugu jeclaa wixii ay nebiga ku sheegeen sal allahu calayhi wasalam annagana waa ku sheegaynaa wax nebi maxamed saxaabadiisu ay ku sheegeenna ceeb ma ah aflagaadana ma ah meel kaga dhacna ma ah mabay idinla tahay caaisha oo nebiga xaaskiisii uu jeclaa iyaduna jeclayda inay nebi maxamed caayayso ya anas ibnu maalik oo nebiga khaadimkiisiiyo 10 sano u khidmaynayay inuu nebiga ku sheegayo wax duritaana ma idinla tahay maya sidaas daraaddeed mas'alada fahamkeedaa la khalday wadaadaana si khalada u isticmaalay dadkana kullu gooyey oo si khalada muxuu ahaayey u fahansiiyey mas'aladu waa basiit wayna fududdahay siday u soo aroortay haddii loo fahmo axaadiis dhowra ku soo aroortay xadiidka koowaad waa xadiidka saxiix bukhaari ku yaalla anas ibn maalik baa nabiga ka warinaya gabadh la yidhaahdo ummu xaram bint milxaan ayuu nabigu gurigeeda yimid sal allahu calayhi wasalam markuu gurigeeda yimid xadiis dheer weeye ayuu yaro seexday timaha nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayay waxay bilowday inay ku samayso falyi ku samayso calayhi falyi digsaasuu leeyahay falyigaasi markay culimmadu ay sharxayaan waxay leeyihiin waxay ka baadhaysay injir bay ka baadhaysay yaa yidhi sidaas waxaa ku fasiray imaamu nawawi waxaa ku fasiray ibni xajar waxaa ku fasiray qasdalaani waxaa ku fasiray cayni waxaa ku fasiray ibni xajar tayim muxuu ibni xajar alhaytami waxaa ku fasiray manaawi aimadii xadiidka fasirtay baa saa ku fasirtay midka midka dhow baa jira sunanka waxaa ku yimid xadiidu caaisha waxaa la weydiiyey nebigu gurigiisa markuu joogo see buu ahaa waxay tiri bini aadam buu ahaa bashar buu ahaa gurigiisu ka adeegi jiray reerkiisu kaalmayn jiray maradiisuu nebigu sal allahu calayhi wasalam injirta ka guri jiray u fiirsado caaisha dhahaysa maaha sheekh umal maaha ya waa caaisha oo nebiga xaaskiisiiya haddaad tidhaahdaan nebigay caydayna idinka idin tallaa anuma waxaad igu haysataan maxaad u af soomaaliyeysa ya maxaad af soomaaliya ugu fasirtay maad igu haysataan caaisha sidaale sal allahu calayhi wasalam radia allahu tacala canha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku sheegaysaa tawaaduciisa iyo siduu hoos isugu dhigi jiray iyo siduu bini aadam u ahaa iyo noloshuu ku noolaa bay sharxaysaa waxaa intaa dheer iyaduna abu daawuudka ku yimid zaynab binti jaxsh oo isagana xaaskii nebiga sal allahu calayhi wasalam ayaa iyaduna sidoo kale nebiga ku sameynaya sal allahu calayhi wasalam oo iyadoo hawshaahaysa weliba dumar intay soo dil istaageen oo ku dul sheekaysteen ayay dumarkii fiirisay oo ku mashquushay markaasuu nebigu ku yidhi naa mashquulka dadkan kadaata muxuu ahay afka ka hadalo shaqada wad buu nebigu ku yidhi sal allahu calayhi wasalam hawshaqma wad iska daa muxuu ahay dadkan kadaata wad ku mashquulayso iyadana abu daawuudku ku yaalla intaasoo dhan ka imaada waxaa jira xadiid sugan oo abu saciid alkhudri laga wariyey oo laga wariyey cumar ibn khataab oo saxaabo kale laga wariyey oo sheegaya nebiyo hore oo dhintay ilaahay inuu ku ibtileeyey injirta oo injirlaysay masaladaa u fiirsada nebi maxamed baa wuxuu leeyahay ambiyo horoo tagtay oo nebiga ka horreeyey ayaa ilaahay intuu injir ku ibtileeyey oo ku imtixaanay oo ay gashay bay laysay nebiyadii waa xadiid nebi sal allahu calayhi wasalam marka haddaad nebi maxamed ictiraadaysaan iyo haddaad caaisho duraysaan iyo haddaad zaynaba binti jaxshi duraysaan iyo haddaad anas duraysaan idinka idin taallaa
هذا أنا يقول هاي السلطان محاد الصومالي يسينا دي الصومالي ووركله دين تدوان صومالي يا صوص اسمه طيب وحيمان يسمر كذب النبي صلى الله عليه وسلم يا أنبياء إن أرنت اللوشة كعب ميا ميا جوابته ميا إن جاء قاضني إن أفلق عدو يا عي ملك رعته لكن ما وحين وحين باردين شجع يا إن شرتو نبي هذا شركو ذا كمر دلارين كمان دلارين بحيلة أنت بدن مل وسخك دلتها إياك كمان دلارين كمان دلارين لكن مل إن شر له رول إن شر له هذا شوكت أضد كي أي كشرت والله نوشهاي أنت إيك صوت تكتي مرض هذا جلي أو أنت إيك صوت تكتي شرك هذا جلي أو عيان تدد كقنينة أو سيدا كان عضو كله أو سيدا شرع عو كله أو واحد بني آدم كي عنو ديكي سقنينة واحد سيدا سو كله مركي تهاي كمان دلنا يسوع حديث تاسي إن للصغو النبي صلى الله عليه وسلم اللي يدهدو يعني وحويان أما وصخبوا لها لأنه ودن بوين وعلوستهاي إن النبي صلى الله عليه وسلم أربوا لها ودن بعلوس خصعماها وأدقي النبي صلى الله عليه وسلم نظيف بوها وانا أدقهاي لكن وحن وعيان رول كتشوغا وعيان صحابة سكتشرة يعني وحوي إيادو حج لكتشر وحج سعوده أيا صحابة القار كم إذا انتيق الشي بيتشير كودا يتمهودا إيا كل أي كدادات و هو خطر قالي و النبي رسول كلام حان سميا تما عير بالول سو حرمن مساج كان النبي صلى الله عليه وسلم وحا سوغان اني ان جيرتو كنولايت اي سوغانت اي صحابه قار كميد حتى اي كدلي جيرين او يغو صلاه كو جيرين تاي فوشو اي دلي جيرين marka biada ayay ku noolay haday biada ku noolay nabiguna biada ku dhax noola wax nas oo dhahaya nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaanka noocaasi uma dhawaan karo agtiisana ma mari karana lama hayo bini aadam buu aha bashar buu aha sida bini aadamku u noola ayaana ka bini aadamka dhiba nabiyadu dhan bay dhibi jireen sidaas waay ceebna ma aha aflagaadana ma aha meelkaga dhacna ma aha haday tahayna saxaabadu kuma tilmaameen ayaga nabiga inaga jecla mayna ku sifeeyeen way ka ilaalin lahayeen culimadu mayna ku fasireen haday meelkaga dhac tahay laakiin inaga si khalada u qaadanay faham khaldan baa laga bixiyay ودادا سخرضوا استعمالي وملاها السيري محوة هاي ودادا كلو إسحيان كغا تخلصة أو غفا إذيستا مسألة هالكا سيمرتي أما السلاحان مركا ليلة هذو أحاديث تاسيلة هاي علماء سفراح بضان يقير كود بانا فصيري أنا قلنا وحي صحابة كسو قان علماء دونا مرين وبان مرينا حتى هدي أمد أوردان أي دين عكلا مرت وقيل كعضو أولو ودو أريو أولو ودو دقالمو وحي كتبتكو يا الله وان wixii saxaabada nabiga ka sugan ee rasuulka ina ka sugan sallallahu alayhi wasallam waan raacayna halkaas aanan ka diin dhiganayna marna bana ma aha wax nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ceeb ku aleena ruuxi nabiga ceebeya ama nabiga dura ama nabiga xumaan ku sheegay inuu gaalobayo shaki ma laha oo diinta ka baxay wal isla ogolay laakiin midani ma aha meel kaga dhac ma aha saxaabadiisi baa ku sifeeyay anaguna wixii saxaabadu sheegeen baan fasirnay تفليق المركب الجديد اللي قاله أو بمعنى تفتش النبي صلى الله عليه وسلم تنتيسي أي باريسي أي اللوجيدا لكن وحل يراه قمل إنجر إيه وصخ إيه النبي هو كفوجا إلهنا كفوجا جل جلاله هرنا وحن وصو قادنا هذا الكي هر الله فدي كان أنه كشجني شيخ الذي هجر إبراهيم البيجوري مركو شرح أي شمائل كي إمام الترمذي إنه يري أريجا تفليق قفك كفسرة injir qofkii ku fasira oo injir ay ka gureysay nabiga sallallahu alayhi wa sallam ummu haram qofkii ku fasira fa ka annama naqasa rasuulullah wa asagoo nabiga sallallahu alayhi wa sallam duray oo ceebeyay ay ka dhigantahay naqliga horan u soo qaadanay waxa sidaas oo kale shuraaxda kulligood ay ku sharxeen in ereygan ulajeedada laga leeyahay uu yahay tufatish ay baris kitabkan la yiraahdo fathul mun'im sharh sahih muslim مركو أريغان أو شرحيي وحول أي تفتش ولا يلزم من ذلك وجود الهوام باردنا كمرد على نيسوير اللومنوية جيدو إن إنجيرو ماشا لغا هلي ولا يلزم من ذلك يعني تفلق أي سميني سي بنت ملحان أي سميني سي أم حرام بنت ملحان تفلق أي سميني سي باري سي كمرد على نيسو وجود الهوام
waxyaalo injir iyo cayayaan iyo wasakh in meesha laga helay kama dhalanayso uu yidhi nabigana waa ka nasahan yahay sallallahu wasallam wabaarak caleyh waxay ilaahaas oo kale marka yacni wadaadkan isagoo ereygan sida qalloocan oo baadilka ku fasiray wuxuu ku kadsoomay oo khalad uu u fahmay markuu kutubta qaar uu ku arkay tafliid way baaraysay wa fiihi waxaa ku sugan falyi min alqamli qofka injirta in laga baaro ayaa ku sugan kutubta qaar markuu ku arkay ayuu wuxuu u maleeyey injirtiiba in laga helay maca dalikana kutubta shuraaxda ee sunanta iyo saxiixu muslimka iyo bukhaari shuraaxdoodu waxay caddaynayaanba laa yalzamu min dalika wujuudu lhawaan baarid iyo wixii baan ka helay waa laba lafdiiba aad u kala fog oo sharqi iyo garbi kala jira wey waxbaa laga baaray qofkan iyo waxbaa laga helay sharqi iyo garbi laba erey oo kala jira wey wadaadku marka isagu wuxuu ku khaldanmay oo ku dagmay shuraaxda qaar oo dhahaya yacni xadiidkan waxaa laga fahmi falyu ra'si min alqamli xadiidkan waxaa laga qaada mitimilxaan madaxa in laga baaro injirta inay sunno tahay ayaa laga qaada markaas wuxuu is yidhi uu ku fasiray waa isaga jeebkiisii waaba laga helayba farqigana u dhexeeya yacni taftiish iyo wujuud waa la baaray iyo waa laga helay ayuu wadaadku isku khalday marka waa la baaray iyo waa laga helay kutubtana waxa weeye waxaan waa la baaray adiga tusaale ahaan haddii meel jagboonti aad ku timaadid oo jagboontigaas lagu baaro oo inaad bumbo iyo sida lagaa baaro haddii markaad jagboontii ka soo tagtay wixii lagaa waayo qof uu ku yidhaaho maadaama lagu baaray bumbaad sidi qof walbo jagboontigaa soo maray bumbuu xambaarsanaa haddii lagu yidhiha ka war soo waalli ma ah iyo kaafiga kala dheeri baarid iyo helid labay kala yihiin laba cibaaro wey oo sharqi iyo qarbi kala jira qofkan wixii waa la baaray waad ogtihiin oo magaalada muqdisho amnigeedu maadaama uu khatar yahay qof wal markuu jagboonti soo maray ama gaari ha wato ama keliga maro waa la baara soo maaha haddii kulligii laydin yidhaaho bumbaad wadateen ka waran maadaama jagboontii aad soo marteen warnay ma helin baariddu ma tusinayso in bumbo laga helay aniga ma tusinayso macnaha marka culimada muxadisiinta ay ku fasirayaan waa sida khaladka wadaadka waxa u keenana waa noocaas taftiishka iyo wujuudkii ayaa isaga khaldamay baariddii iyo waxbaa laga helay dakoor saan u xusuud u sataan markii aan ka hadlay nabiga difaaciisan aad yaa soo qaaday marka qolyo badan baa kadib iyo weydiiyey qaacida marka waxaan hadda u fafaayay usuusheeda waxaa weeye adda koor bay halkaa idin istaagto idin dhaafi weyday nabiga ninka difaacaya markuu gaalkii nabiga caayay ama kii muslimkii caayay ee la dilahayo waa inaan ruux kale wax gaadhin waa in layska ilaaliyo idan haddaan iska ilaalin karoe waan iska ilaalinaynaa haddii la kari waayona ashardu idaa tacadara taxsiiluhu cilman aw camalan saqada ictibaaruhu nabiga ninkaa agbaxa xilliga xaram baa lagu dilahayaa nabiyullahi maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii ku aflagaadada ku xadgudba meel walba degalkaa lagaga ridi meel walba ama haween ha ku dhammaadeen ama maxasa ku dhammaato ama rag waaweyn xinyo waaweyn meesha ha yaallo suubanaha difaaciisu waa inaan loo kala hadhin meana isfahannay sheekabalada meelaha la wareega iska ilaaliyay